السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحمر لبعض أنا نبض قبو كهر فديدا ولا شندقة يوتيوب channel كان نقل سعتنا ويوتيوب channel كيني ويوتيوب channel كيني تبتتواصل أصحابتي انت هورين ولسي جكتوا حالنا ديات بدل ما تنتين انت نقول عصبنا وحالنا قعمو فرني ولا نرجع الكسر دواده وما انت يا مقال عصب ما انت مقال كانوا حكوسها بسي هاي دقال حوجن oo waxaan ku yiri han jeclaan lahaa inuu dagaalku halkiisa sii dhaafin oo labada gabdhood meesha ay dagaalka ku eekaadaan istaajiyaan waa hodan online iyo gabadha maasha Allah aan waxaan ku yiri aan si fiican u dhageysto fiidiyoyadeeda ama aan si fiican u daawado oon ku raaxaysto quruxdeeda iyo hadalkeega iyo xigmadeeda iyo wanaageega bal dagaalkaas halkuu ka bilaabmay ayaan rabaa inaan ka dabageeyo dagaalka wuxuu ka bilaabmay kadib hodan online markay live soo gashay ay dhahday 25 ayaan jira iyo bal wixii gabadhaasi ay ku jawaabtay waa kan bal videogeena waxa rabaa inay la dhageysato insha Allah bal adaaba maqli doona wixii meesha ka jira bal inagana markaas ayaan bal wixii inaga aan ku darsanayno aan ku darsan doona insha Allah adooyo da'deeda darteeda ii blogareys kulaha aniga da'deeda 25 sano jira ma fahantay isbitaalkan ku dhashay wali waa taagan yahay ingiriiska processa ku imaaday ma fahantay ina Ethiopia ku dhashay wait xabiibtideedii inta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhaas aan rabaa inaan ka hadlo horta aniga dafi soo tiri daf bay soo tiri ma garanaysaa dadkana daf lama dhaho anigu waxaan u hadlay si wanaagsan waxaana ka hadlay wax jira shalay bay ahayd oo ay naag ninkeeda qaadatay oo daftay oo reer dumay 5 caruur iyo 7 caruur leh oo lagu kala tagay iyo guri dumisay ma alfanin oo waa taas ninkii waa dhaafay intay laba dhashay agoon bay maanta haysataa mar labaad bay haf iyo balow tiri oo reer 4 iyo 3 caruur leh daftiri oo ninkii ka qaadatay oo waliba inkiraysaa oo leedahay maxaa aniga iga ogtahay oo beenta iga sheegaysaa been ma ahe waa run weeye 5 bay halkaas leedahay waa jira 5 ma jirtid xitaa wadanka lagu keenay baa la document kan wadanka lagu keenay baa xitaa qarisay dadka markay ku weydiiyay beenta weeye 5 laguma keenin sharciga wadankan 29 years old baa ku joogta hadda aan hadlayo xaalkan now aan hadlayo ay 29 ku joogta laakiin ma jirtid aniga daf soo tiri ma inaan kaa weynahay waa ogolahay laakiin inaan ku dhali karo wajiga aan dhali karo habeenkii daraad ahayo tagay weeye kuma dhali karo dhowr iyo 30 kama yiri 35 hadda ugu yaraato 25 baadan ahayn 29 ku joogto baadan ahayn maxaa la dhahaa 29 baadan ahayn 30 baadan ahayn hadda ugu yaraato 35 jirta adaa ila googoosto marka anna waa inaan kula googoosto midaa waxay tiri ma sugi karay tiri reply-gaaga ya jawaabtaada ma sugi karay tiri war soo celinaysid ma rabo danu ma ku caayo laakiin inaan wax runa keenaa balan ilaahay ah run la taaban karo inaan keenaa balan ah waana waxa meesha u soo galay weey meeshan been waa ka dhamaatay qofkii been raba horta waxay ku fiican tahay social media ku fiican yahay haddaad shalay hadal ku hadashay maantana hadal ku hadasho labadii baa la isu keenayaa adoo beelow ah baa lagu keenayaa marka wax badan baa la keenay adoo beelow ah oo beeley ah oo kan dhahaya marna dhahaya qabriga agtiisa inaan gataan rabay marna dhahaya shimbir garab la abaanahay marna wixii la ogaa dhacay aan arkaynay information baa iga hisaabaa tiri kuwa badan baan ka hayaa oo xaqiiqa oo wallaahi ah ilaa Dubai waagi June iyo July baan ka hayaa war ah ya dhalashada dhabta abaan hayaa oo wadankan lagu keenay sharciga waxa ku qoran maalintii sanadkii taariikhdii ma rabtaa car soo dhigidhe car soo sheegidhe ballan inaan soo sheego adigoo qof macnaha wadankan ku cusub ah oo saa u kala firdhaday kala daatay ya inta isleed adduunyo gaar waxaan ma aad arki jirna gaar inta isleed ya baa saa u kala qubatay markaas meel walba fara laga hayaa anu ma rabin waxaas inaan sheego iyo waxaas inaan soo dhigo midna bal horta halkan waxaan leeyahay horta bal a'uudu billahi minash shaytaani rajiim horta gabdhaheeni maanta gabadh kasta waxa leedahay heblaaya iga weyn وانا مدة دلسي إن ما أنت عالية شرف
25 ay qaadan weyday marka waxaa leenahay gabdho horta walaalayaal da'da intuu ilaahay ku siiya alxamdulilah baa la dhahaa allahna loogu shukriyaa intaasoo sano haddaad nooshahay maasha allah laakiin 25 jir maanta halkaa dhex fadhiya taa caaliya ay sheegtay ayaan aniguna ku raacsanahayo de wejiyada aan aragnay 25 jir maan arkin anagu ceebayna mayno gabadha walaashay aan maanta wejigeygaas meesha soo dhigi maayo si aan waxa caaliya ay sheegtay aan uga marakaco laakiinse midda caaliya u deenayaa waxa la caaliyay gabadha aan ku fogaanin allah subxaanahu wa ta'ala wuxuu yiri hal isku ceeb qariyo da'da bilaaadankuna wejiga ayay ka muuqataa gabadh kaste oo maanta TikTok 25 ku joogtana da'deeda 25 halka caaliya sharafe 10 sano haday ugu yar tahay ayay gabadhaas iska jartay waa 35 gabdhihii baaba laakiin da'dii waxay u arkeen waraabayba u arkeenoo gabigoogiba waxaa moodaa da marka la hadal qaado inay yaacayaan caaliya waa gabadha aragteen quruxda badan maasha Allah gabadh maanta la oran karo hodan online bay dhali kartaana maahin iyadii hodan online hadii kala weyn yihiin de waxay kala weyn yihiin 2 daood amba 3 daood sida ay sheegtay ya da ina waxay ku taalaa dhabanka qofkay ku taalaa marka waxa leeyahay in caaliya waxa ka dalbanaya abaayo please lugaha ayaa ku haysanaa waxaan ku leeyahay gabadhaas maanta in waxa ku dhacay qadar baa ku dhacay nin ay jeclayd oo hore noogu sheegtay oo amba ha jeclaata amba ay jeclaan ilmihiga aabaheed ha ba gabadhaas ka tagay waxaan leenahay gabadhaas Allah subxaanahu wa ta'ala ha soo hadiyo caaliyay adigana kulay waxaad ka mid tahay inta wanaag la rabta anna sidoo kale wallahi gabadhaas waxaan ahay inta wanaag la rabta aanan rabin dadkan ku bariisaynaya kolba video ay soo dhigtay iyo kolba ay arkay ay tiraahdo dadka maxay haydeen la carcararaya oo jeclaan lahaa in ay noqoto hodantii hore ee asturnayd caaliya waxa ka dalbanaya please oo naga codsiya aniga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee kale inaad ceeb waa la asturaay gabadha wixii aad ka hayso inaanad social media aad keenin oo caaliya waxaan ku yiri Allah aad ka baqdo oo sidaa waxaas nagaga xajiso ayaan ka dalbanayaa hodanay adigana waxa ka dalbanaya caaliya waxay ka xanaaqday 25 kaay walaaloy da dambe inaanad gabdhow anad la soo fariisan bartan YouTube-ka walaalo ilaahayna ka baqo daadiini iyo sharcigiina guriina ni dhaxyaalo annagana wixii aad naga iibinaysaan iyo wixii gadmaayana de social media noo keena gabdhow ilaahayna inta ka baqdin waanu daalnay ya war caaliya abaayo sharafey caaliya sharafey waxaan ku leenahay shaydaanka naga naar Allah subxaanahu wa ta'ala ha loo noqdo gabadha walaasheena hodana wixii aad ka hayso iyadna waxaan u direynaa baaq nabadeed oo oranaya hodanay waxaan ku yiri gabdho dhanbana ha ka soo hadlin caaliye iyo waxaan ku yiri albaabadeedana ha qaraacin marka waxa halkan aan leeyahay anigoo baaq nabadeed wada caaliye abaayo waa ku baryeena waa sharfan tahay Allah ku sharfo inta iyo in ka badan waa la asturaa ceebta walaashaay gabadhaas waxa aad ka sheegtay ee dhahday hadii gabadha mar dambe soo jawaabto wallahi wixii haaye waa keenaya adhaal abaay anaga ku bariyeen oo gabdho Soomaaliyeed ceebta gabadha walaasheen amba xumaanta gabadhaas amba cadeemaha aad gabadhaas ka keento waa mid annagana aan la damqan doono marka waxa ku leenahay walaala caawdi bilaa min shaydaan da'daadana annaga u jeedna hodanna ma dhali kartid anigana ima dhali kartid gabdho waxaan nahay isku wada level gabdho waxaan nahay maanta social media ku wada dhex jira gabdho waxaan nahay hadaa la kala weyn yahayna 2 sano iyo 2 daood ayaa la kala weyn yahay intaana wax la sheega maahine da'du waa number laakiin maanta mid shaqaynaysa waxa weeyaan aqliga iyo kartida iyo wanaaga iyo sumcad aad ku dhex joogtaan social media warwaa subaxdina waddanka aan joogo waxaan ku yiri qof walba wuxuu iibinayo naadiya yaa iga iibsanaya tamaade basal baa wadaaye yaanya wadaaye marka adoo gurigaaga ku jira buu suuqiyo wareegaya baa guriga kuuga horimanaya marka meeshan hadda codka waxa niga qabtay waa nin naadinaya oo iibinaya weel iyo wuxuu saamuun buu meesha la maraayay marka waxaan leeyahay codkiisa hadda aad u maqasheen hala naga raali haado marka baaqaygii nabadeed videoga intaas buu ku eegyahay gabadh kaste oo social media ku dhex jirtana waxa leena walaalo da'daada anaga micno nooma sameynayso 25 jirtaya 30 jirtaya 40 jirtaya waxa jirto adiga jira marka gabdho waxaan leeyahay caarada iyo in wixii laga daba tago
waxa keenaysa gabadh kasta markay halkan soo fadhiisatay tiraada aniga 25 ah ya marka ma anaga habraa ilaahina ka boqo markaas ma anaga habraa war ilaahay laga boqo war anaga hooyadiina dhashaa joogta alxamdulillah ilaahay caafimaadka u taayay oo dhakhtarada ku dhalanaa jooga daniyo anagana nagu kadeedinayna daada meesha soo dhigno anagi baba xanaaqayne marka gabdho waxaan leeyahay daada la soo caradhisan naga daaya aniga caaliya daada lanamaba tuso dawaanigo maanta halka soo fadhiistay iraado 22 baan jiraa war ilaahayna ha laga boqo hadii kalena hooyadiinta soo fadhiisay dhahaya hooyadiinta jirta waa u jeedin anigana waxaan jiraa 22 waxaan dhashay 2000kii waxaan dhashay 2000kii shalay ahaa waxaan dhashay 2022 baan jiraa maanta wixii laga bilaabo cid iga soo hadlaysna ha iga soo hadasho 22 baan jiraa ma ka hesheen marka gabdho waxaan leeyahay micna ma sameynayso daada qofku intuu jiro laakiinse waxa wanaagsan inaad meesha sumcad iyo wanaag iyo magac iyo dhaqan wanaagsan iyo wax lagaaga daydo subaxdii soo kac waxa tira maanta maxaan khayr sheegay maxaan wanaag sheegay bulshadeedana maxaan u faa'iideeyay intaas ayaa muhiim ah oo micna sameynaysa videogayga ugu dheeraaday kulay waxaan leeyahay muuqaal xiga intaan ku kulmayno waxaan leenahay sidii caadadeena ahayd han ku salina xabiibkeena allahumma salli ala sayidina maxamed wa alaykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh